السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن ونايسان صاحبي الملك الصوت ديوكتاني يسول بوضنو مغليسان واحد كسور باتان برامش كاح فلنقين تسياسة ضدبات كي بحلي دارو كلات كدقي ستان كان ضابطان وربعين تسيتي تضبات كان نحدي وربي قدر وحان كسو قادن دون نوحيا بي وقوة وينا تضبات كان دعاي راكا سياسة ضيوكوية كلاها عيارها وحين نكون بلابينا arimaha qodobada waliba dhanka siyaasadda aad ku dhageysanaysaan oo aad ku raadinaysaan barnaamijka hadii uu qayb raali ka noqdo waxa qayb ka noqonaya Rashid Roble oo xilka qaada isku sameeyay agaasimiyaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda isbedelka qaranka Soomaaliya denisa barnaamijka falanqaynta aad ku dhageysanaysaan waxa kala maqli doontaan kooxda madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo la kulmay xubno ka socday qaramada midoobay ee Soomaaliya waa qaramada midoobay ee u qabilsan arrimaha Soomaaliya barnaamij ku dhigaysa doontaan oo aan kugu soo gudbin doona waxa kala maqli doontaan oo aan falanqaynta siyaasadda ku jira oo aan ku soo qadan doona dabeelo ayaa ku dhuftay deegaanno ka tirsan maamulka Jubaland qasaaro nafeed iyo kuwa hantiyadeedba way jiraan falanqaynta siyaasadda ayaan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal oo aad ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaan waxa kala maqli doontaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jubaland oo degniin u diray dadka ku shaqeysta dameerada iyo kuwa kale ee la midka ah ee gaariyada la saaro iyo barnaamijka ku dhageysan doontaan oo aan idin kugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan kuna dhageysan doontaan barnaamijka falanqaynta siyaasadda aniga ugu waxa soo saaray halkan idin kala socodsiinayo waxaan ku bilaabaynaa xilka qaadaysa ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble uu ku sameeyay agaasimiyaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo isbedelka qaranka Soomaaliyeed waxaa halkii laga qaaday agaasimiyaal ku xigeenkii shaqaalaha hay'adda nisa iyo sidoo kale taliyihii nisa ee garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble warqadan xafiiskiisa ka soo baxday ayaa lagu sheegay in gabi ahaanba xubnahaasi xilalkii laga qaaday kadib markii cabashooyin kala duwan ay ka soo yareen dadka musharixiinta ah ee u sharaxan qabashada kuraasta labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo deegaan doorashadooda ay ahayd gobolka Gedo waxa ay sheegeen in tiro dhowr jeer ah garoonka laga celiyay ugu dambeysa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa go'aan ka gaaray arrinta ku aadan soo celinta muwaadiniintaasi iyagu u socday deegaan doorashadooda waxaana xilkii uu ka qaaday agaasimiyihii shaqaalaha ee hay-adda nisa iyo sidoo kale taliyihii nisa ee garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee muqdisho warqadan ka soo baxday waxaa warbaahinta u akhriyay afeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed ibraahim macallimo بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزراء حكومة جمهورية فدرالك الصومالي محمد حسين روبلة مركو أركي قدم ككوي لواتنا دي دستور كوميل جارك جمهورية فدرالك الصومالية فقرة دي سكوات إيدي جيا خوف كستا أو سيشر يا كود جن رولك جمهورية وحو حق له يه إنه سحرة ودقي كرو وده سعون كرو ميل كستا أو ذلك كم إذا كان بيح كرو يظل تحرع يا أمر كي أصوص عري رئيس الوزراء محمد حسين روبلة كوي لواتن كي جولاي لبذا كن كوي لواتن كأسير عد أقيا حيي in qof muwaadin ah aan laga horjoogsan karin inuu u safro ama ka soo dago deegaan ama gobol ka mid ah jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lagana jawaabayo falkii maanta ee muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday si sharci darro ah in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde taas oo xad gudub ku ah amarkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintaas ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxa uu xilka ka qaaday ko Abdullahi Aadan Kulane madaxa shaqaalaha hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed labo Cabdi Wahaab Sheikh Cali taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde ra'iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble waxa uu mar kale ku celinayaa in talaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka kuna dhiirato carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka ee isaga uu mas'uulku ka yahay wabillahi tawfiiq waa maxamed ibraahim macallimo ayuu kaasi afeenka xukuumadda federaalka soomaaliya dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullaahi deni ayaa waxa uu isagu xafiiskiisa ku qaabilay amaba qasriga madaxtooyada puntland ku qaabilay wasiir ku-xigeenka ama xogeeyo ku-xigeenka dhanka iyo sidoo kale qaramada midoobay oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaya gaar ahaana maamulka Puntland oo u diyaar garoobaya qabashada doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya dani ayaa kulankaas inta ay ku gudi jireen xubnahan waxaa ku helinayay ku xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cali Cusmaan Crash
wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi Puntland. Kulanka markii uu soo hadlaaday kadib, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay xogeeyaha ama xogeeyo ku-xigeenka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo gebi ahaantoodba sheegay in waxyaabihii kulanka looga hadlay ay qayb ka ahaayeen doorashooyinka dib u dhacooda uu sababay arrimo is-afahmuwa ah iyo kuwo kale. Ugu dambeysa waxay isla garteen in doorashooyinka la qabto oo weliba maamulkaasi Puntland uu qayb ka yahay deegaanada dowlad goboleedyada ee lagu qabanayo doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sharaf weyn u ahayd Puntland oo ahayd qof horey uga soo shaqeysay Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan, haddana positionka labaad ee u sarreeya UN-ka joogto. Runtii farxad bay noo ahayd kulanka iyo booqashada, waxaana muddadii ay joogto ay la kulmi doontaa qaybaha kala duwan ee dowladda iyo ururada bulshadaba. Waxaan rajaynaynaa inay arrimaha ay u timid oo runtii salka ku hayay dardangelinta arrimaha doorashada ee dalka fooda ku haya, oo aan rajaynayno maalmaha dhow oo soo socda inay bilaaban doonaan doorashooyinkii ugu horreeyay aqalka sare, iyo sidoo kaleeto siday ugu kuurgeli lahayd arrimaha horumarinta iyo mashaariicda ay UN-ku ka wadaan iyo guud ahaanba hay-adaha kale ee dowliga ah. Puntland waxay joogi doontaa maalin kale, waxay intay joogtoona insha allah aan rajaynaynaa inay macluumaad ku filan ay ka heli doonto horu socodka iyo arrimaha ay u timid intooda badan. Farxad bay noo ahayd inaan kusoo dhaweyno. Qodobadii inta badan aan ka wada hadalana waxay ahayn qodobo aan is-afgarad fiican iyo kala qaadasho warbixino xoogaha meesha wax maraya. Markii aan kulanay wuxuu igala hadlay in uu aad ugu baahnaa inaan imaado Puntland. Ku dhawaad 10 sano ma aanan imaan. Waxaan arkay isbedello badan, kuwaasi oo ku yimid dadaallo ay sameeyeen naftiisa, golihiisa wasiirada, iyo bulshada Puntland. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan joogo. Saciid Cabdulaahi Dani. Markan Jubbaland aan eegi doonay wararka ku aadanay, waxaa todobaadkan dabeelo ay ku dhufteen meelo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira naf iyo maalba. Laba ruux ayaa ku geeriyootay inta la xaqiijiyay, mid ka mid ahna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray, sidoo kalena waxaa ku burburay guriyayaal aad u fara badan, iyadoona xeebaha hadda ay ku dhufteen dabeeluhu wasaaradda kalluumeysiga iyo khiraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland ay war ka soo saartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamed Cumar Buuna ayaa sheegay in dabeeluhu khasaaraha ay geysteen aan halkan lagu soo koobi karin, hase yeeshee ay jiraan dad iyagu ugu dalxiistaga xeebaha, waxaana uu digniin u diray dadkaas iyo kalluumeysatada qaar oo uu sheegay in xilligan oo kale badda ay jecel yihiin inay galaan, hase yeeshee waxa uu sheegay in arrintaasi aysan macquul ahayn. Waxaa kaloo xiriir la sameynay kudhaa saake, waxaana loo sheegay marka dooni xalay inay degtay, qofna uu ku dhintay, laba qofna ay ilaahay ka soo badbaadsaday, meedkiina haddeertaasi la keenay oona la aasi doono hadduu ilaahay idmo. Waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto dadkii uu ka tegayna samir iimaan allah ha ka siiyo. Jasiirooyinka inta kale waxay inoo sheegeen inay haddeertaasi khasaare ay jirin, laakiinse baqdin badan ay jirto, ay ka baqayaan hataa baddaba ma ahan dabeelaha jira awgeed inay marka iyada guryihii hataa maaragtay jingadihii dabeesha ay la tageen. Maadaama taa ay jirto, waxaan leeynahay marka idinkoo taa og iska ilaaliya badda, wax la helo wax la cuno waa la helayaa, laakiinse waxaan leeyahay inaad iska ilaalisaan xilli walbo. Waxaa kaloo jira Kismaayo qaybta Kibora, 3 beri ka hor dooni, 4 beri ka hor dooni ay ku degtay, isagana khasaaro noocaasoo kale isoo gaartay. Waxaa kaloo halkaanayto ku baraarujinayaa dadka badda ka shaqaysta, waxaan leeyahay waxaad iska ilaalisaan xilli walbo, dhibaatada idin soo gaarso iyo waxaad helaysaan inteeba keebaha badan inaad fiirisaan. Saacaddan la joogana baddu way xiran tahay, cid kastoo badda aadana tallaabaan sharci aan ka qaadaynaa, waayo ilaahay baa mas-uuliyadoodina saaray inaan badda ka reebno. Waxaa kaloo aan u sheegayaa taa iyada ah, haddii noqoto inay noole maalmeed ay ka raadsadaan halka 9 meel iyo 8 meel ay aadi jireen iyo dhowr meel ay aadi jireen inaysan aadin, shabaaga yareero waxaa jira xeebaha hoose lagu kalluumaysto sida Yaasiga iyo Yuwada oo kale, iyagu waa biyo, waa meel adiga jooggaaga markaa isaga aad maaragtay aad
كشقين كرتيد لكن كلون كان طونه اللي يراهدو أو بيها فوق لجر هذين عياو أما لباح اللي يراهدو إن ديها فوق أن لآدين لجد كتونا هذا أو لآدين أنت هسيتون كبر رجلينا كاسيو حوا حاوزر كحين كوزارة ده كلوميسي إخراج كبدو دول دولة في جبلان إسلو ركي جبلان أنت إنه كبحين تلس كأمي سوم جارهنا قوة لوجو تلاجلا هنا كقب قاتن سجدة أمن قدور شوي إن كذلك ayaa iyagu kormeer ro kala duwan waxay ku sameeyeen goobaha lagu qabanayo doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dawladda waa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo iyagu qayb ka maamulada dalka ee doorashooyinka ay ka dhacayaan taliska amsoom gar ahaan taliyaha booliska ee qaybta maamulka Jubaland ayaa kormeerkaas waxa ku weelinaya xubno ka tirsan gudiga doorashooyinka ee dawlad goboleed ee Jubaland markii uu soo hadlay kadibna xawrbaynta la hadlay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee federaal ee maamulka waa heer dawlad goboleed ee maamulka Jubaland waxaana uu sheegay in kormeerkooda uu ku saleysnaa xaqiijinta amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka lagu wadaa ka dhacaan deegaanada dawlad goboleedyada dalka oo ay ugu horeeyso maamulka Jubaland waxa halkan nagu soo booqday ciidanka Amazon Police ee nagala shaqayn lahaa qabashada doorashada gaar ahaan dhinaca nabadgelyada ciidankaas waxa hoggaaminaya Mr. Awe waxaan rajaynaynaa insha Allah hadda waxaan soo marnay compound-ka ama xerada ay ka dhacayso doorashada waxaan la garanay wixii baahi ahaa iyo wixii loo baahan yahay baa la meel dhignay waxaan rajaynaynaa si degdeg ah inaan u hagaajino waxaan asleena way ka dhiman tahay aad baan u mahadcelinayaa Mr. Awe iyo Amazon Police iyo ragga la socda iyo gabdhaha waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyayna inaan si joogto ah halkan ugu wasaqan doono si loo sugo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed halkan codka uu iman doona ama ku codeyn doona waa gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer dawlad goboleed ee Jubaland ayuu kaasi ahaa dhinaca kale hadii aan dib ugu laabano gel mudug waxa amarro laga soo saaray caruur la sheegay inay habeenkii socdaan kuwaasi oo dhibaato u geysta gaadiidka mara ama kuwa yaala hareeraha wadooyinka taliska ciidanka booliska degmada Gureceel ayaa war ka soo saaray arintaasi waxaana ay sheegeen in xaaladda guud ee amni ee degmada Gureceel ay tahay mid hagaagsan caruurta xilliyada 9ka fiidnimo caadaysay inay guryahooda ka soo baxaan isla markaana ay tuuriyayaan gaadiidka yaala hareeraha wadooyinka iyo kuwa soconayaba iyadoo tahay mid sharci darro ah waxaana uu taliyaha ciidanka booliska degmada Gureceel Cusmaan Cali Huude uu sheegay in ay iyagu markaasi faro kulul ku qaban doonaan cid la cidii lagu arkaana ay iyagu sharciga la tiigsan doonaan dhinaca kalena waxa ay sheegeen oo waliba uu tilmaamay taliyaha inay jiraan dad iyagu waxyaabo maandooriya soo geliya degmada Gureceel marna aanan laga yeeli doonin oo arintaasi ay ku noqon doonto mid iyagu caqabad ku ah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ان عيدان كبوليسكا تيمودا قرعال كرهان قبل كل كدود قيب تكود كل مدود انا يوقع الله يا افكودة عن رباتي الله يدمو وركور انا هالكان كعطيو ان امان ك تيمودا قرعال و بقول كيو بقول واسوين هاي حانا سوغي عيدان كبوليسكا تيمودا قرعال annaan ku inuu sugnaado waxaa kala shaqeeyay bulshada ku nool degmada Qurcaal oo xaqiiqdii aad ula shaqeysa ciidamada booliska waa uga mahadcelinaynaa bulshada sida sharafta leh ay ula shaqeynayaan booliska bulshada xaqiiqda waxaa loo shaqeynayo ayaga waaye cid kale loo shaqeynayaa ma jirto booliisku bulshada dhexdeeda naftooda iyo meelkooda ayuu ilaaliyaa dhiigkoodana uu kala badbaadiyaa marka sida sharafta leh bulshada ula shaqeynayaan ciidamada booliska iyo amniga waa uga mahadcelinaynaa waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo aamir aan farayo bulshada degmada Qurcaal nambar 1 bulshada leh gaadiidka ka shaqeeya degmada Ceelbuur waxaan farayaa dhammaantood inay soo xaadiraan maalinta sabtiga ah saldhigga booliska degmada Qurcaal dhammaan halkaas inay iska soo xaadiriyaan insha allahu wixii amaamir ah iyo wixii riboot ah
intaba saldhigga booliska ayaa laga fartoonaa. Qodobka kale uu xigo waxa waaye bulshada sidii wanaagsaneed ay booliisku ula shaqeynayeen oo xogta ula soo gudbinayeen maadaama cadowgii nabadii nololtiidka ahaa ee khawaarijta ahaa ee shabaab deegaamada kusoo dhawaaday in ay wax kasta ay arkaan oo ku kalsoonahay inay u soo gudbiyaan laamaha amniga. Ma jirto cid bulshada qurcaal ka tirsan hoosna imaato cadaaladda iyo amniga degmada qurcaal oo u aadin karta nimanka khawaarijta ah ee al-shabaab dacwad u aadi kartaa. Ma jirto ciddii u aadta oo isku dayda inay u aado. Waxaan geyn doonaa maxkamad, waxaana iskaga gudbin doonaa insha allahu xabsiga dhexe ee Soomaaliya markii ay maxkamaddu xukunto. Taasina waxaa weeye qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa bulshada dhammaanteed inaan ku wargeliyo tuhmada qurcaal. Waxaa jira ilmo yar yar ah habeenkii xaafadaha iyo baabuurta intaba duureynaya. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago canugkii ka hooseeya 15 sano ee xaafadiisa 2 saac habeenimo ka maqan. Waxaa loo hoy doonaa saldhigga booliiska, saldhigga booliiska loo hoy doonaa. Waxaan leeyahay bulshada ilmihiina xishada waalidku akhlaaqda koowaad iyo tarbiyada ilmaha ayaga ayaa iska leh. Marka hore waxaan leenahay ilmaha si fiican oo wanaagsan ha lagu abaabiyo hana lagu guriyo. Marka xigta, xilligaas wixii ka dambeeya xaafadda ha lagu haayo, wixii xilligaas ka dambeeya ciidamada amniga canuga ay soo qabtaan. Waxaa loo hoy doonaa saldhigga booliiska, waxaana la marsiin doonaa shibilin loogu talagalay ilmaha. Intaas bulshadan la wadaagaynaa iyo waalidiinta imaha dhalay, maadaama imaha miromuruqdooda ay ku badatay degmada qurcaal iyo dhibaatada ay geysanayaan. Intaas ayaan u sheegaynaa. Waa mahadsantihiin bulshada reer qurcaal, waan kaga mahadcelinaynaa sida sharaftalood u shaqaynaysaan. Waana dareemaynaa amaamirtu soo baxdo inaad qaadanaysaan. Waxa aan marka hore inku wargelinaynana waxaa waaye inaad amaamirta qaadanaysaan. Waqtigii la qaadan waayeen tallaabada ciidamada amniga leeyihiin qaadanayaan. Waa mahadsantihiin qaadanaysaan. Waa taliyaha ciidanka booliiska degmada Gurceel ayuu kaasi ahaa Cismaan Cali Huuday. Dhinaca kalena galmudug wararkeedan ku gudi jirnay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedkaasi Cali Daahir Ciid ayaa gudoomiyey kulan looga hadlay amniga, kuwaasi oo taliyaha ciidanka booliiska galmudug uu kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxaana uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ay kasoo degayaan ergooyin iyo sidoo kale dad musharixiin ah oo doonaya in iyagu markaasi la doorto amaba ay wax doortaan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in marnaba aan laga yeeli doonin amaba la yeeli doonin dad caqabad ku ah amniga doorashooyinka inay kasoo degaan garoonka. Waxaana uu tilmaamay weliba taliska ciidanka booliiska uu ku booriyey inay wadaan howlaha adag ee hadda ay u hayaan bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug. Sida uu nafaray madaxweyne Axmed Cabdikaari ee qorqor madaxweyneheena galmudug, waa in gacanna aan doorasho ku galnaa, gacanna aan shabaabkii iyo inta fidna wadayaasha aan kula dagaalana, waan isku diyaarinaa in labadaas ku kala qaybino, amnigeenana aan suganno, doorashadiinana ay noo dhacdo, shabaab dagaalkiisana uusan istaagin, hadday ahaan lahayd gobolka mudug iyo hadday ahaan lahayd gobolka galguduudba. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidamadii geesiyada ahaa shaqada fiican ka qabtay gobolka mudug, qabsaday deegaano badan, dhibaato badan u geystay nimanka leeyahay shabaabka. Naftooday u horeen galmudug abaalmarin bay mudan yihiin. Waa u hambalyeynaynaa, waanan garab taaganaa ilaa iyo hadduu yiraahdo. Sidoo kale ciidamada iyaguna amniga caasimada sugaya, shaqada badan ka haya, runaantii isbeddelka aan hadda caasimada ka dareemayno, shaqadii maalmahan laga waday caasimada, iyagana waa u hambalyeynaynaa, abaalmarin bay mudan yihiin. Waana ku xusi doonaa ilaahay hadduu yiraahdo. Guud ahaan waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb. Garoonkaasi waxaa kasoo degi doona ergooyin, waxaa kasoo degi doona musharixiin, waxaa kasoo degi doona qaswadayaal, dad qas u socda baa kasoo degi doona garoonkaas. Amnigiisa in gacan adag lagu qabto, kontroladaas qof walba sidii horey degmadan ay u ahayd qof aanan damiin kusoo gelin
inuusan soo gelin qofka ama ID card waa inuu wataa ama inuu damiin leeyahay. Magaalada waxaa martay u noqon doontaa 5,000 ilaa 6,000 oo qof baa martay u noqon doonta intii deganayd waa ka sii dheerta. Marka dadkaasi wax walba ka imaan kara. Marka hore intiisan soo gelin haddii la iska xakameeyo mid walba la soo baaro mid walba ID card-kiisa ama damiinkiisa la og yahay wax badan oo dhiba kuma geysan karo. Laakiin hadday habqan ku soo galaan magaalada si looga saarana waa adag tahay, amniga si looga sugana waa adag tahay. Laamaha amniga ayaga hawsha naga yaqaan, anagu waa baraarujin iyo dhiirigelin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi ahaa Cali Daahir Ciid. Dhinaca kalena ugu dambeyn waxaan eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Diin ayaa todobaadkan waxa uu daahfuray shirweynaha waxbarashada ee looga tashanayo arrimaha waxbarasho ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi xubno ka tirsan wasiirada maamulkaasi iyo sidoo kale labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, xubno kale oo ka socday ururada bulshada rayidka ah iyo bahda waxbarashada maamulkaasi Jubbaland. Waa maamulkaasi Puntland aan iraade, waxaana kulankaas ka qayb galay sidoo kale bahda waxbarashada ee Jubbaland ama Puntland ka caawiya arrimaha waxbarashada. Waxaa lagu soo hadalqaaday waxyaabihii u qabsoomay deegaanada ama maamulkaasi Puntland intii uu xilka hayay madaxweyne Dani iyo waxa qorshuhu yahay oo weliba shirweynahan lagu falanqeynayo. Muddo 3 maalmood ayuu ka socday magaalada Garoowe ee maamulkaasi Puntland, iyadoona maalintii labaad oo kulanka uu soo gabagabooyay kadib warbaahinta la hadlay Jaamacadda Dabirani oo ah afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Diin ayaa maalintii labaad ka qaybgalaya shirweynaha horumarinta waxbarashada Puntland oo maalintii labaad ka socdaa xarunta hoteelka caanka ee Martisoor. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Diin waxa uu goobjoog shalay iyo maantaba uu ahaa warbixinaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ay soo gudbisay oo ku saabsan waxyaabaha la qabtay, waxyaabaha socda iyo kuwa qorsheysan in mustaqbalka dhow la qabto iyo sidii loo tayayn lahaa loona sii horumarin lahaa waxbarashada Puntland. Maanta waxaa aad loo soo bandhigay doodo la xiriira waxbarashada iyo weliba isbedeladii Puntland laga soo maray waxbarashada markii dalku uu burburay kadib oo ay dhisantay Puntland iyo maamulada kale ee dalka ka jira, sida marba marka ka dambeysa ay marxaladaha kala duwan ee waxbarashada soo maraysay, caqabadaha iyo fursadaha jira, marxaladaha laga soo gudbay iyo waxyaabaha muhiimka ee mustaqbalka la sameeyo. Madaxweynuhu wuu bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta heerarkeeda kala duwan ee waxbarasho ee Puntland, iyana shirka ka qaybgelaya iyo weliba hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo martida kale ee ka qaybgelaysa. Waxaana uu rajaynayaa in shirku insha Allah oo birito ay tahay qorshuhu inuu soo dhammaado, oo dabcan madaxweynuhu shalay tadaafuray maantana waqti siiyey oo maalintii labaada biritana ay qorshuhu tahay insha Allah inuu isagu soo xiro si mustaqbalka dhowna shirkaasi miradhalkiisu u noqdo mid ay ka soo baxaan waxyaabo lagu tayeeyo, lagu horumariyo waxbarashada Puntland. Puntland waxbarashadu meel sare ayay uga jirtaa waxyaabaha lagu guuleystay tan iyo markii Puntland la dhisay. Waxaa la ogsoon yahay in horumar wanaagsan laga sameeyay waxbarashada dugsiyada ee kala heerarkooda kala duwan, kuwa heer jaamacadeed, shahaadooyinka iyo weliba khibradda iyo aqoonta ardaydii tan iyo Puntland markii la dhisay. Waxbaratay ayaa dalka ka shaqeeya madax ah, mas-uuliyiin ah, qaybaha kala duwan ee shaqooyinka dowliga iyo kuwa arrimaha bulshadaba ka shaqeynaya. Waxaa Puntland ay ka mid tahay waxbarashada meelaha looga daydo tanna, laakiin waxay tahay mid lagu sii horumarinayo. Intaasi waa in loogala sii dhowaado, lana sii tayeeyo mustaqbalkaasi horumar wanaagsan looga gaaro waxbarashada Puntland. Waa Jaamacadda Dabirani, afhayeenka madaxtooyada Puntland ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka falanqaynta siyaasadda ayaan isla soo garnay saaxiibayaal gudaana. Intaas ayaa jeclaan aan ku hakiyo anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijka kiisaxiga waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno.